warbaahinta dunida ayaa si weyn u hadalaysa sheekada ku saabsan in dowladda Turkigu ay aad u daneeyso inay doonayso in Soomaaliya laga siiyo saldhig weyn oo ay dhigato gantaalaha difaaca iyo sidoo kale goob kale oo laga hago dayax gacmeedada. saraakiil ka tirsan dowladda Turkiga ayaa lagu soo warramayaa inay la kulmeen madax ka tirsan dowladda Soomaaliya isla markaana wadahadalkan ay la fureen. dowladda Turkiga markii hore waxay doonaysay in saldhiggan ay ka samaysato meel ka mid ah wadamada ku yaala geeska Afrika. laakiin saraakiisha militariga iyo khubaro kale oo Turki ah ayaa waxaa isla qaatay in Soomaaliya ay tahay meesha keliya oo ku habboon in laga sameeyo saldhig laga hago dayax gacmeedada sidoo kalena gantaala difaaca dowladda Turkiga ay dhigato. sababtu waxa weeye Soomaaliya waxaa mara dhulbaraha. inkastoo aan si gaara loo sheegin goobta laga sameynayo saldhiggan, haddana dowladda Turkigu waxa ay sheegaysaa inay aad u daneynayso in dowladda Soomaaliya ka hesho jawaab dhammaystiran oo ay ku fasaxayso in la siiyo goob saldhiggan laga sameeyo. saldhiggan waxaa loo adeegsan doonaa dayax gacmeedada oo laga hagi doonaa. sidoo kale waxaa la dhigi doonaa noocyada gantaalaha plastikada ka samaysan ee noocyadu ay kala yihiin kuwa ridada dheer iyo kuwa ridada dhexe, sida lagu sheegay warbixin military oo Turkiga laga helay. saraakiil Turkiga ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in heerka wadahadalka dowladda Soomaaliya ay dowladda Turkigu saraakiisha kula jiraan uu marayo meel gabagaba ah, isla markaana dowladda Soomaaliya ay Turkidu ka sugayaan jawaab dhammaystiran. la taliyaha amniga ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh oo wakaaladaha wararku ay telefoonka kula hadleen si arrinta wax looga weydiiyo waa uu ka gaabsaday. sidoo kale wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga ayaa iyana ka gaabsatay inay arrintan ka hadasho. laakiin xubin ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga difaaca oo isna warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay inaysan guddigooda ka warqabin wax wada hadal ama heshiis oo dowladda Soomaaliya Turkida la gashay. hore ayay dowladda Turkigu u sheegtay in Soomaaliya ay ka doonayso dhul ay ka samaysato saldhig military, isla markaana saldhiggaasi uu noqdo mid laga hago dayax gacmeedada maadaama Soomaaliya ay dhulbaraha ku taalo. turkidu waxa ay doonayaan oo aad u daneynayaan inuu ku biiraan wadamada dayax gacmeedada hawada kuleh oo saldhig weyn hawada inay ku yeeshaan, laakiin haddana waxay aad u raadinayaan goob dayax gacmeedadaasi laga hago. dowladda Turkiga ayaa saaxiibka ugu dhow ee Soomaaliya xilligan, waxaana dowladda Turkigu Soomaaliya ay ku leedahay saldhigga ugu weyn ee dalka dibaddiisa ay ku leedahay. sidoo kale Muqdisho waxaa ku taala safaaradda Turkigu uu ku leeyahay wadamada Afrika tan ugu weyn, waxaana ciidamada Turkida Soomaaliya ay u tababaraan kutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ah iyo kuwa kale ee howlgallada gaarka ah fuliya. wiilkaygiiyow hee ii soo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese kow bes allahu akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkaay aaba matayaad rabtaa mise tabeelle tayo allay leh haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese hospital SSH premier wallet baahitaraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso premier wallet adeega adeega